shirkadda isgaarsiinta Telesom laanteeda magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay gudoonsiisay guddiga abaaraha gobolka Awdal 44 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay dadka ka soo barakacay gobolada bariga Soomaaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal. Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa ka gudoomay shirkadda isgaarsiinta Telesom deeqdaasi biyaha ah oo lagu kaalmeynayo dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolka Awdal ayaa ka warramaya deeqdani biyaha ah ee ay ugu talagaleen dadka walaalahooga ee ay abaartu soo barakicisay. Shirkadda Telesom ku wareejinayso biyo gaadhaya ilaa 104 booyadood oo biyaha oo ugu talagashay dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee agagaarka Buurama ku xeersan. Shirkadda oo horena maalmahan u qaybinaysay raashin gaadhaya ilaa 3,000 oo qoys oo tuulooyinka loo soo qaybiyey, maantana ay biyihii ay ku qaybinayso tuulooyinka iyo qaybaha gobolka kamid ah. Waxaan ku wareejinaynaa guddida abaaraha 104 booyadood. Waxaan leenahay dee wixii dadkan ka ganacsanayna oo bulshada dib ugu soo celinay, dadku inay istiraan baa fiican. Maanta waa meel xunbay xaaladdu maraysaa, in dadka la yidhaaho hebel uu soo kacmaayo waa in qof walba isagu karaankiisa isku diraa. Aynu halkan u joognaa in la wareejiyo biyo ilaa 104 booyadooda sida la tilmaamay, oo ka mid ah deeqdii shirkadda Telesom ay ugu deeqday dadka abaaruhu soo barakiciyeen oo gobollada dalka oo dhan loo qaybiyey. Qaybtii kaga soo hagaagtay gobolkan dadka ku soo barakacay ee abaaruhu ay soo barakiciyeen ee gobollada bari ka soo barakacay, deeqdaasi oo $500,000 ahayd waxaa loo kala qaybiyey qayb biyo ah oo gobollada dhan loo qaybiyey, iyo qayb raashino oo loogu talagalay gobollada galbeedka Awdal iyo Gabiley. Kolley wixii Awdal ahaa horaa loo qaybiyey raashinka oo shalay iyo rabeese u sheegay gudoomiyaha shirkadda gobolku gudoomiyaha xogeenku. Maantana waxaynu u joognaa in biyihii loogu talagalay in dadkan la gaadhsiiyo meelaha biyolaantu ka jirto aynu halkan ku wareejinayno booyadahaas. Dhankiisa, isna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxaana uu ka dhawaajiyey oo sida Telesom ee maanta dadaalka u samaysay ee raashinka iyo biyaha ilaa shalay iyo maalmahan ay noola barbartaagneyd, waxaan leenahay ku dayda oo dadkiinu u soo gurmada. Xaaladda abaaraha gobolka marnaba isaga kuma aynan sheegin gobol ahaan abaar inuu maaragtay, inkastoo jiilaal la joogo maanta oo bishii maaragtay koowaad imika ay gabagabo tahay, haddana weli gobolku dhinaciisa abaartu isagu abaar badan ma hayso. Laakiin waxaa loo gurmanayaa maanta ee loo ordaya waa ilaa 3,000 oo qof ka kooban, ama ilaa 8,000 qoys Soomaa, marka labada gobol isku dar Gabiley iyo kan galbeedka abaar kama jirto, laakiin dadka ku soo qaxay. Iyaguna dhankooga waa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyagoona ka dhawaajiyey. Waxaan kala wareegnay maanta shirkadda Telesom 104 booyadood oo min 50 foosta qaada waxaan leenahay shirkadda jasaakum allahu khayra jasaa, ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, wixiinana allah inay barakeeyo, halkaad ka soo taarteenna wax ka khayr badan inagu bedelo. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa waayadii ugu dambeysay waxay ka qayb qaadanaysay gurmadka taakulaynta dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen biyo iyo sidoo kale cunnooyin kala duwan. Waa Nuux Kadiye, magaalada Buurama.